thank you asalaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dadweynaha inaga daawanaya dunida dacaladeeda waxaad inagala socotaan warbaahinta koonfurta soomaaliya taasoo mar walba idiin soo gudbisa xaqiiqda wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo geeska afrika daawadayaal waxaannu joognaa istuudiyaha wareega ee warbaahinta koonfurta soomaaliya ee qaaradda yurub maantay waxaa marti inoo ah mas-uuliyiin saraakiil aqoonyahanno iyo dad iyagu muwaadiniin aqoon-yahan ah waxaana ay ka tacsiyadaynayaan dhacdadii ugu dambaysay ee ka dhacday magaalada muqdisho xarunta dalka soomaaliya taasoo dad kor u dhaafaya labaatan qofood ay ku geeriyoodeen ee in ka badan afartan qofna sida laog yahay ay si xun ugu dhaawacmeen haddaba tacsida waxaa halkan macnihii marti inoogu ah oo diraya abwaanka loo yaqaano abwaan cali maxamed عبدي أو إسقو ما أركي علي محمد كوسو أو لويق أبوان أطارة كاسا كاسا كاعتماي مجالة إنجري مجالة لندن أما ذلك إنجريز كبقرطوية ذا يو كي سيدو كلا واحد فردي رجع داسي دا آسيا أقول يهن ماذا حقود أورباهن أهنا أبها كيد ك كا سوغان تصومالية جارهن مايجا دكتور عبد الله إبراهيم حسن أمانوري أو إسقو ماذا حكاه ama ah madaxa guud ee warbaahinta koonfurta soomaaliya sidoo kale waxaa fadhiya goobta istuudiyaha wareega daawadayaal aqoon-yahanka muwaadinka loo yaqaano cismaan xaaji maxamed oo loo yaqaano ama ku magacdheer kulow anigoo ah ustaad aadam ingriisna waan idiin daadihinayaa barnaamijka tacsida waxaa ku horumaraya oon microfonka warbaahinta koonfureed aannu midigta ka, ka saaraynaa abwaan cali atoore oo isagu marti ku ah dalka switzerland isla markaasna isagoo ooyaya ma arkayse u tacsiydaynaya shacabka soomaaliyeed tiiraanyadiisii iyo tasowga qaraxii muqdisho ee hotel dayax kaasoo ay ku go'een geesiyaal haddaba abwaan atore ku soo dhawow warbaahinta koonfureed microfonkeeddd inrd mahadsanto eada aan ku xumo wal oo laha koobo koroonama masiibadii kudhiidii hotel dayax ee eh, magaalada muqdishahai oo intaasoo malaag halmar halmeellaka leeye kulleyba wal iyaan colays jeellow innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun ilaahay ina naxariisada kulusho inta oo dhaawacantiina ilaahay caafimaad oo deg dega siiye ilaahay unka toogana iyadaa unka xuma uh, kulleyba wali waahaa arin o ed qof kasta o dheeg kunaaa walnaxdinbada low hatana kuleb naf kasta mela wakti shaleka gohaa ma kum maad n a aaaaymahadaadawadaa sida li aaduga daawatee warbaahinta koofureed sidoo kale waxaanu kusoo dhowaynynaa aqoonyahanka lagu magacaabo doktor cabdulaahi ibraahim xasan amaandhorey oo wejigiisii aanu idinku cusbayn amaandhorey ayaa tiiraanyada uu ka qabo qaraxii ka dhacay hotel dayax shacabka iyo mas-uuliyiintu ay ku dhammaadeen waxa uu ka leeyahay daktore kusoo dhawo warbaahinta aad madaxda u tahay koofurta somaalia aamuaum waramatlah barakaatu stdaa inr warbaahinta koofur galbeed eded inta way ku salaame oo kale dadwynaga oo nafiirsada unta badan oladareer a warbaahintadhaqdhaqaaq iyo wararka koofur galbeed telefisn oladareer ededyonsalaame runtii waybuh madhi wyb tasi waaye tacsiyidaas oo ah malaaqiyadii iyo dadweynihii soomaaliyeed oo lakaxasuuqi hotelkii dayax lakaxasuuqi runtii waybalana wayboah marlamaad inaa lilaahi wainaa ilah raajicuun intay meelo ka dhamatay soomaali iyo reer koonfur galbeedba ilaahow weyl wayba jaaasljy ilaahow int dhaawactin wabw ilaaow saafi ilaaho caafimaadsi runtii way buwah galan oo ku xaq darogaa delli runtii waybuwaha haddii isan nfiirsitaan wayb reer koonfur galbeed dhibaatooyinka lenjeysidaa wayboah walyarma eh welisheena mal aragna soomaalina malku dheegna meel qarax ku dhiya wal aragi oo dadbadan oo boqolaal soomaaliyaka dhimati wal aragi laakin way bo aha dad oo ugaasiye e malaaqye e oo intaasano wadanka walhanqobadaahi oo tiradioo intaas la eg meel oo lakadili amkalmeel saas darte w nmal an arintun intii eti wal oo maleeg eh oo leinka tala gali

madaga geeka laku toogode wal dhamaay wal baabi'i edi ed d ed ankuxumo edi d di ankuxogno waybwa inti oo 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 ehel io qaraabe ena ilaaho way bwa samir iyo imaan sinkasi unuun samir iyo imaan noosi edi eda runtii haminki markaan dhegwaybwaambari galn majifan

wayb waah qof kasta oo soomaali ah arintoon waybwah mela ku bilaabaten hal ogaadoy waan era waybwh dadkii ku dambeeyena wayb wah maxkamad oo caadil ah in la horsheeno oo laka qaado dembig i ajesaeen wsalaamu alaikum rmat lahi barakaatu kaasi dotor cabdullaahi ibraahim xasan amaan dhoore ayuu ahaa oo si taxadar iyo kiiro leh uga hadlayey e qaraxii ka dhacay ee magaalada muqdisho hoteel dayax ay ku go'een شعب سوماليات يمسولين با تاو ديال ضد دات كدير ايا وا مسولين هل كان فردة وحنا كوبي كرمان لكن وحنو كسو قادنين مدي مد عثمان حاج محمد كولو و او دي هاي موادين الصوماليات او دمقان ضد كيسي, كيسي يدين تيسي هاتا وحا كسو هاي استوريا ورباهين تا كونفورتا سوماليا اقارا يوروب drkiisii ku aadan dhacdadii hotel dayax ee muqdisho cusman ku soo dhowow uaaaaautaad aadan ina lilah wina ilah raajicuun waxaan leeyahay inta dhimatay allah u naxariisto maxay lahaayeen qof kastoo nafle waa dhimanayaa naf kastana wakhtiyay leedahay waktigeedana ma dhaafayso marka dagaalooyinka kala duwan iyo fikradaha <muchas> iyo siyaasooyinka iskhilaafsan iyo waxyaabahaasoo dhan ayaa waxay saba wayaan in leesku dhaco oo leesdilo oo dhiig la daadiyo indhiigla daadiydad amxaraam waye diinteen raalima ka ahaa indhiigla daadiyo aeye aaleya umada soomaaliyeed waaanleeyaay quluubteeda al iswaafajiyo umad amoqolki boqol muslim ah مركو حان ليه هاي أمدة قلوب على إسرائيل هدا أمدة قلوبته تيد إسرائيل ليك مدادن لهن وحكيني وحواي شيدان شيدان كأي كفاية ديستي تفرارق أمدي أيو كلجي أمدي أيو أسكديري marka isha ala waxaan leeyahay dhammaan umada soomaaliyeed meelkastaknooli mar orwsaawakuakaa ursada aaligaah aslaam alak mat wbarakatu ayaa idiku salaamya kadib waaaidin leeyahay meel kasta a joogtaan qof alb maeewaa iaa ilaka absata ma ofkmar lka casado maku dhacayo inu dhiig daadiyo ma u fududaa haysoa inta dhaawacantay waxaan leeyahay allaha <laughs> noo bogsiiyo inta dhimatay oo maa laaayee siyaabo kala duwana loo dhintay dagaalaha loo dhintay ilaahay xanuunaa jiraano daacunaa ka jira wadanka awaaraa ka jiraano marka waxaan leeyahay awaaraha iyo cudurada iyo maa laaayeeiyo fikradaha isdiidan waxaasoo dhan ilaahiy asaga ayaa noo xali kara ilah asaa weydiisaynaa inuu asaga noo naxariisto oo asaga na cafiyo oo asaga gacantiisa noo fudiyo oo waxaan leeyahay ilaahiy waxaanka baryayaa inuu awaaraha aar noogu bedelo cuduradana caafimaad noogu bedelo khilaafaadkana ummad israacda inuu ilahy noogu bedelo waa maasan tahay mar labaad wariya ustaad aadan waa maasan tahay aamiin ayaannu leenahay kaasi waa cusmaan xaaji kuulow ama cusmaan maxamed xaaji oo isagu loo yaqaano kuulow islamarkaasna tacsi tiiraanya leh u dirayay dadkii ku geeriyooday ama shacabkii muqdisho hotel dayax ku dhintay kuwaasoo iyagu ma arkayse qarax lagu dilay sida aad wada aragteen daafaha dunida meel walboo aad ka joogtaan haatanna waxaannu mikrofonka aan u dhiibaynaa si dareenkiisii ku aadan qaraxaasi uu wax uga yidhaahdo وريها ورباهين ايه وري وري تا الصوماليه ساحة ذو ساحادي دو بلاران تاهي حسن ولويقا نو وريه حسنوس وريه حسنوس بل كسو دو ورباهين تا الصوماليه تاسو ادو غو باقاد وشقي سيد درين كاقا كو ادن ادو ديبانا قرحي مقدشو دل كيني عاسمات دا صوماليا هتل ضيح هتل

minaha wax laga fiicanyaha waaye maalinkast qafaa la dilay qafaa dhintay qafaa intaasaa dhimatay marka waayaa loo baahanyah in wax walbo laga taxadiro waxwalbane oo sidayyihiin loo sameeyo marka eheladii i qaraabadii meesh dadkeeda ka dhinta dhamaantoodtasiyitr audirana dhammaanteen anagoo ah warbaahinta koonfurta marka waaa leenaha intii dhimatay allah unaxariisto intii dhaawacana allah bogsiyo intii oo laga dhintayna waalidkii ilmihi ka dhinteen samar ima alla siiyo مركز. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته